kulanti wanaagsan daawade halkan waa SWL Somali TV qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aad ku daaban doontaan waxa qayb ka ah James Iswaan xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arimaha Soomaaliya Muqdisho ayuu soo gaaray qodobada hor yaalla waxa qayb ka ah inuu u kala dab qaado dawladda dhexe iyo maamulka Puntland oo khilaafkooda uu aad u xoogan yahay waan eegi doonaa safarka James Iswaan waxa uu ku qotomo iyo sidoo kale dadaalada laga filan karo qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxa qayb ka ah shababkii ku dhumaaleysanayay buuraha calmadow ee gobolka bari ee Puntland waa laga duldegay qasaaro culus ayaa la gaarsiiyay 20 milishiyada ayaa laga dilay duqeyn culus oo dhacday faahfaahinta laga helayo qasaaraha la gaarsiiyay Al-Shabaab ayaan kula wadaagi doonaa qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxa qayb ka ah madaxweynaha dalka Kenya William Ruto wuxuu sheegay in hadii ciidanka admi Soomaaliya ay ka baxaan kooxda Al-Shabaab ay si sahla ay ku qabsanayso guud ahaan Soomaaliya qatarta uu ka digay iyo sidoo kale in asiga iyo madaxweyne Xasan Sheikh ay kulan Nairobi ay ku yeesheen ay ku kala tageen arintaasi aawadeen ayaa idin la wadaagi doonaa saaxiibyaal qodobada Soomaalida ka baxsan ee wararkeena aad ku daaban doontaan waxa qayb ka ah musiibo ka dhacday goob caruurta loo dalxiis geeyo oo ku taala dalka Hindiya ku dhawaad 20 caruur ah ayaa dhimatay dhinaca colaadda Falastiinna waxaan eegi doonaa gintaalo maanta waxay ku dhaceen magaalada Tel Aviv la yiraahdo ee caasimad u ah Yuhuuda qodobadaasi hadba wixii kale ee nagu soo kordho ayaad wararkeena caawa aad ku daaban doontaan waa habeen axada isniin ay soo gareyso taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha shanaad ee May sanadka 2024 haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay jannalkeenna waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada degdega ah ee halkan aan soo gelinno mahadsanidiin dhammaantiin waxaan ku bilaabo maanta magaalada muqdisho waxaa soo gaaray ergeyga xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arimaha soomaaliya James Iswaan wuxuu James Iswaan muqdisho u imaanayaa sidii hoolihii kumeelgaarka ah ee loo igmaday oo u sii gudageli lahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha aadan cadde ee muqdisho ku soo dhaweeyey ergegan waxaana la xasuustaa dadaaladii iyo sidoo kale geedi socodkii ee arrimaha doorashooyinka uu qayb weyn u ka lahaa soomaaliya sanadkii 2019 ilaa 2020 ayuu si weyn uga shaqeynayay balse waqtigiisa oo dhammaaday kadib hadda ayaa si kumeel gaar ah waxaa looga dhigay ergeyga xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya James waxaa xilkan mar kale dib loogu magacaabay iyadoo xaaladda soomaaliya gaar ahaan dhinaca khilaafka u dhexeeya dowladda soomaaliya iyo Puntland uu gaaray heerkii ugu sarreysay abid maadaama Puntland marar badan ay sheegtay in xiriirka ay u jartay hay'adaha dowladda aqoonsigiina ay kala laabatay qodobada ugu mudan ee horyaalla James Iswaan waxaa hadda ka mid ah inuu xal u keeno isla markaana uu u kala dab qaado madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland in khilaafkooda uu xalliyo maadaama uu yahay xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James dadka Soomaaliyeed waxay ku xasuustaan in Soomaaliya uu ka soo shaqeeyay iyadoo marxalada xasaasiya oo dalka uu qatar uu ku sugan yahay oo dhinaca doorashooyinka uu qayb ka ahaa xubnihii beesha caalamka ee dadaalada xoog leh gelinayay in Soomaaliya doorasho nabdoon ay ka dhacdo isla markaana uu qayb weyn uu ku lahaa isku keenida iyo sidoo kale kulamada looga hadlayay in doorasho nabdoon Soomaaliya ay ka dhacdo waan eegi doonaa dadaalada uu Muqdisho ka bilaabayo iyo kulamada ka dhici doona maalmaha soo aadan magaalooyinka Muqdisho iyo Garoowe oo ay hadda ku kala sugan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani dhinaca kale kooxda Al-Shabaab qasaaro culus ayaa wuxuu ku gaaray howlgal ay si gaar ah isaga kaashadeen saaxiibada caalamka iyo sidoo kale ciidanka xoogga howlgalkan wuxuu ka dhacay buuraha calmadow la yiraahdo ee ka tirsan gobolka bari ee deegaanada maamulka Puntland war ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxay ku shaacisay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab way ku jireen 3 horjoogo lagu dilay howlgalkan oo iska kaashadeen ciidanka qaranka iyo sidoo kale saaxiibada caalamka
waxaana ka dhacay buurta Calmado ee Puntland. Howlgalka ayaa lagu bartilmaameedsatay xiro ay milishiyadka ay halkaasii ay ku lahaayeen waxayna isku aruursanayeen buurta dhaxdeeda waxay dawladda Soomaaliya ay sheegtay in halkaasii looga hortagay dhagartii ay maleegayeen kooxda Al-Shabaab. Warka ka soo baxay dawladdu waxa lagu sheegay in ciidanka dawladda iyo saaxiibada caalamka mudooyinkan ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada cadawga lagu beegsanayo ee ku aadan halka ay kaga sugan yihiin buuraha ku yaala deegaanada maamulka Puntland. Howlgalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo wali si weyn aysan u bilaaban howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo mudooyinkii la soo dhaafay hakad ay ahaayeen maadaama ciidanka dawladda iyo xoogga deegaanka bilowgii wajiga koowaad ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab deegaano iyo magaalooyin muhiim ah ay kooxdu ay ka saareen. Hadda waxaa qorshuhu yahay in howlgalkaasi uu dib u bilaawdo ciidamada dawladda iyo xoogga deegaankana abaabul iyo dib u habeyn maalmihii la soo dhaafay uu ku socday, taana ay suurtagelinayso in mudooyinka amba maalmaha soo aadan la maqlo howlgal culus oo deegaano ka tirsan gobollada dhexe ee dalka ka bilaawday kooxda Al-Shabaabna looga saarayo meelaha kooban ee kaga harsan tahay deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxaan eegi doonaa howlgallada iyo sidoo kale abaabulkooda iyo wixii ku soo kordho iyo hadba sida ay dawladda Soomaaliya kaga hadasho howlgalladii u dambeeyay ee ka dhacay deegaanada maamulka Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxa uu sheegay in Soomaaliya xaalad khatara oo dhinaca amniga ay wajihi doonto haddii ciidanka ADMIS qorshaha lagu dhimayo amba qorshaha Soomaaliya ay uga baxayaan ay dawladda Soomaaliya si degdeg ah ay ku sii dhaqangeliso. Waxa uu sheegay in si fudud oo sahal ah kooxda Al-Shabaab gabi ahaanba ay ula wareegayso gacan ku haynta Soomaaliya, amniga Soomaaliyana uu faraha ka baxayo. Mareykanka ayuu ka codsaday in dawladda Soomaaliya uu ku cadaadiyo danaheeda iyo sidoo kale damaca ku aadan dhimista ciidamada ADMIS ee qayb weyn ay dawladda Soomaaliya sheegtay in sanadaha soo aadan ay dalka ay ka baxayaan. Madaxweyne William Ruto wuxuu sheegay in xaaladda dhimista ciidamada ADMIS ay keeni karto in kooxda Al-Shabaab gabi ahaanba gacanta ay u gasho Soomaaliya, asigoo ka digay khatarada dhinaca amniga ee ka imaan kara. Madaxweyne William Ruto sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay arrimaha dhimista ciidamada ADMIS inay ka baxaan Soomaaliya, balse wuxuu sheegay inay isku fahmi waayeen arrintaasi, sidaasna ay ku kala tageen kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ugu dambeyn, madaxweynaha Kenya ayaa ka dalbaday Mareykanka in uu soo farageliyo isla markaana uu hakiyo qorshaha bixinta ciidamada ADMIS ee Soomaaliya. Haddii aan aado markaan akhbaraadka Soomaalida ka baxsan, musiibo ka dhacday galbeedka dalka Hindiya, caruur badan ayaa ku geeriyootay goob ay caruurtu ay ku damaashaadeysay ayuu dab qabsaday. Dad badan oo ay ku jiraan caruur yaryar ayaa ku dhintay dab xoogan oo ka kacay beer caruurta lagu ciyaarsiiyo oo ku taala magaalada la yiraahdo Raj oo ku taala galbeedka dalka Hindiya. War ka soo baxay booliisku waxay ku shaaciyeen in dadka dhintay ay gaarayaan ku dhowaad 27 qof oo ay caruur ku jiraan, waxaana sidoo kale dabka ku dhaawacmay tiro kale oo intaasii ka badan. Taliyaha booliiska magaalada uu dabku ka kacay ayaa sheegay in markii dambe ay sameeyeen gurmadyo xoog leh, sidaasna ay ku soo badbaadiyeen dadkii ugu badnaa oo beerta ku sugnaa maadaama uu sheegay in dabku uu ahaa mid aad u xoogan. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska dalka Hindiya waxay sheegeen inay ku adkaatay inay aqoonsadaan meedadka dadkii ku dhintay dabka maadaama ay sheegeen in si aad ah ay u gubteen. Dadka kale qaarkood oo dhaawacyo qaba ayaa sheegeen in si degdeg ah loola cararay xarumaha isbitaalada ee ku yaalla magaaladii dabka uu ka kacay ee ku taalla galbeedka dalka Hindiya. Ciidamada booliiska dalka Hindiya ayaa sheegay inay xireen milkiilihii iyo maamulihii beerta nasiinada ee uu dabka uu ka kacay si su'aalo ay wax kaga weydiiyaan sababta ka dambeysay in beerta xilliyadan way fasax ay u tagayaan qoysaska iyo caruurta iyagoo nasiino halkaasi u jooga in dab uu ka kaco. Waxaana booliisku qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen inay kula xisaabtami doonaan maamulaha dabkan ka kacay, xaruntiisa iyo sidoo kale cilladii ka dambeysay. Ugu dambeyna, gantaalo culus oo ay rideen ururka Xamaas ayaa waxay ku dhaceen magaalada Tel Aviv iyadoo cabsi xoog leh ay la soo daristay Yuhuudda. Kooxda Xamaas ayaa gantaalo culus ku weerartay magaalada Tel Aviv ee caasimadda maamulka Israa'iil,
waxaana gantaaladaasi ay cabsigelin iyo qalqal ay ku abuureen dadka ku nool magaaladaasi. Gantaalada lagu weeraray magaalada Tel Aviv ayaa la sheegay in laga tuuray qaybo ka mid ah magaalada Gaza. Xamaas ayaa waxay sheegtay in ilaa 8 gantaal ay ku tuurtay dhinaca magaalada Tel Aviv, duqeyna ay daba socotay, sidaasna ay ku qiyaaseyso in qasaaro badan ay ku gaarsiisay dhinaca Yuhuud, maadaama caasimadda Yuhuud ay ku dhaceen 8 gantaal. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay muuqaallo laga soo qaaday goobaha ay ku dhaceen gantaalada qaarkood, lamana soo sheegin wax qasaara oo ka dhashay gantaaladaasi, maadaama Israa'iil dhinaca warbaahinta ay ku hormartay oo ay aad u qasay oo ay maadaama Israa'iil ay dhinaca warbaahinta ay ku hormartay oo ay aad u qarinayso qasaaraha gaaray. Weerarkan ayaa imaanaya xilli ciidamada Israa'iil dhankooda ay duqeymo ku garaacayaan magaalada Rafah iyo magaalooyinka kale ee ka tirsan Gaza, waxaana sii kordhaya qasaaraha soo gaaraya dadka rayidka. Guud ahaan akhyaaray waa naga inta wararkii aad kala socoteen SWL Somali TV ee nabadgelyo dhammaantiin.